kulanti wanaagsan daawadayaala halkani waa fagaare t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan wararkeena idinkugu soo gudbi doona soomaalida iyo caalamkana waxaa qeyb ka ah dowladda eliteria oo hub iyo ciidankii ugu cusla ku daabulaysa gobolka awdal iyo qorsho adag oo loo dhigay dhinacyadii kala gadisnaa uxaqaltaagaya badda soomaaliya jaab xoogan oo la kulma abiy axmed iyo muuse biixi iyo dagaal xoogan oo ka qarxay badda cas iyo wararkii ugu dambeeyey xasan sheekh maxamud oo mar kale fagaarayaasha caalamka ku ceebeeya abiy axmed qodobada iyo kuwo kale goortan ayy qeyb ka yihii warinta wararka shabakaada fagaare o diyaar garooba iskusoo noqod wanaagsan daawdayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku beerboggeno youtube ee fagaare sskrbka saaro saaxiibada nagu xiran kamid noqo alaaba halkan waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeye soomaaliya ee caalamka aynu ku bilowno dowlada eliterea oo kamid a saaxiibada xilligan soomaaliya u markale u adeegsanaya dagaalka ka dhanka ee soomaaliya itoobiya xiligan kula jirtay itoobiya ayaa qaaday tilaabo ka dhanaa guud ahaanba looga hortagayo qorshaha abiy axmed madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu amray in dowladda ciidamadii ugu badnaayo hub tirabeela ay ku daabulsho gobolka awdal saylac iyo deegaanada kale xilligaan xabashida u haqaltaageyso madaxweyne xasan sheekh maxamuud inka badan soddon kun oo ciidamo qalabka sida qeybahooda kala duwana ayuu hore ugu diyaargaraystay magaalada asmara duleedkeeda ciidamadan ayaa isugu jira soomaali iyo elitereyan qorshuhuuna wuxuu yahay madaxweynaha dalkaas in laga hortago inay ethoobiya saameyn toosa ku yaalato xeebaha badda cas maadaaba horeba uu abi axmed ugu kala tageen qorshihiisa xoojinta ku aadan gulufka dagaal ee ku wajahan deegaanada soomaalida xilligan xogtii ugu dambeysa waxay xaqiijinaysaa in maalmihii lasoo dhaafay ay kulama yeesheen dhanka khadka telefoonka madaxweynaha soomaliya y madaxweynaha dalka eliteria asiisa kuwaas oo mar kale hoosta ka xariiqa muhiimada guud ahaan bailaalinta amniga xeebaha badda iyo kahortaga gulufka duuland ee abiy axmed xilligan uu u dal waayey dowlada eliteriya hubkan iyo ciidamadan dheereedka ee markale a u qorsheysa inay si degdega kaga dejisa gobolka odel iyo seylac ayaa ah mid nabar iyo naxdin culus ku ah abiy axmed iyo qorshihii biixi ee ka ahaa in deegaanadaasi xabashida loo gacan geliyo eliterea soomaaliya waxay u muujisa garab xooggan horena usheegtay inay taageero aan kala har lahayn u sameyneyso waxayna tababartaa in kabadan shan iyo toban kun oo ciidamo soomaali ah kuwaas oo qeybo kamida tababarkooda ilaaday madaxweynaha soomaaliya i madaxweynaha dalka eliterea hayaa qalinka kuwada duugay in markale la qaada tilaabo ka dhana iskudayga abiy axmed maadaab uu xoogeystay soomaaliya waxay soo gabagabaysay wax kastooo xilligan wada hadal iyo xal ay u aragtay waxayna qaadaysaa tilaabooyinka ku haboon guud ahaanba fashilinta damaaciga guracan ee etoobiya ku dhaawacaysa midnimada iyo ilaalinta dhuleed ee soomaaliya ayuu yihi mid ka mida mas-uuliyiinta ka agdhow madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha waxa uu qaadayaa tillaabooyin ka dhana waxaynu ku dhawaaqa guud ahaanba baabi-inta wax kasta oo xiligan etoobiya iyo soomaaliya ka dhexeeya oo xiriir wanaagsana taasi uo horseed u noqon karto ilaa abi axmed inti uu ka tanaasulaya heshiis beeneedki u la galay maamulka somalilan inaysa soomaaliya wax diblomaasiyadeed oo xiriira la samayn doonin maamulkaasi xasan sheekh maxamuud dhowaan shirkuuu kaga qaybgalay addisabaaba waxauu abuuradooda waaweyn madaxweynaha ayaana mar kale caalamka indhaha u jeediyey xilaafka adag ee xilligan ka dhexeeya etoobiya iyo sidoo kale soomaaliya madaxweynaha waxau hanjabaado adag kadida adisabaaba dabankii ee u rabtay etiobiyana ma suurta gelin taasi oo mar kale walaac iyo nadajab culus ku abuurtay ra-iisal wasaaraha dalka etoobiya ee xukuumaddiisa ilitariya hubkan iyo ciidamadan dheeraadka ay ku daabulayso gobolka owdal ayaa ahaa heshiiskii dhowaan dowladaha soomaaliya ilitariya militeri ay wada galeen kaas oo lagu fashilinayo iskudaykasho oo xabashada qorshaheeda u yahay inay ku galaan deegaanada xeebaha badda cas ee soomaaliya deegaanka lughaya o ahaa goobta uu qorshuu ahaa heshiiskan uu biixi kula galay maamulka ee abiy axmed ayaa mar kale albaabada loo xiray soomaaliya waxay qaaday saddex tilaabo oo horseed unoqota maalmihii lasoo dhaafay inay mar kale beenowdo riyadii maalmeedka abiy axmed iyo qorshihiisa xeebaha soomaaliya tan koowaad ayaa ilaa abaabula bulshada deegaanada islamarkaana u diyaargaroobeenka hortaga xabashada qorshaheeda ay tahay qabsashada dhul soomaaliyeed iyo qodobka labaad oo inay dhamaanba dawladaha dariska lah oo cadaawad culuska la dhexeyso abiy axmed ay soomaaliya ku garab istaageen guud ahaanba fashilinta iskudaygan iyo go-aanadiisa qariska tuurnimada waa kan saddexaadee in tillaabooyinka diblomaasiyadeed iyo xiriiradii dhexmariya si hoose loo dhigay soomaaliyana ay si degdeg ugu yaeratay dhamaanba safiirrada yad iyo dhinacyada diblomaasiyadeed ee addisababa ka joogo taas oo mar kale albaab cusub xaalada u yeeshay xiisada marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysa horseedna waxay unoqon kartaa in ay mar kale dagaalo adag labada dhinac ka dhaqarxaan eliterea waxay qaaday mar kale sanada hubeed ee ugu badneyd iyo ciidamo elitreaan iyo soomaali isugu jira kuwaas oo la xaqiijiyo in labaatan kun ay kor udhaafayso kana soo gudbi doono xaadka eliterea iyo jabuuti si toosana u gaari doono deegaanada xildhigan soomaaliya ee xanqaltaaga xabashida ugu jirtob sbuyo kahor waxay ku jirtay diyaar garow xoogan oo ku aadan inay aada deegaanadaas balse shirka addi sababay midowda afrika qaramada madooba go-aanada kasoo baxay ayaa wax kasaburiyey xasan sheekh maxamuudna waxa uu ka dheeraaday la kulanka abiy axmed oo mar kale weji kale marxaladan u yeeli karay tani waxay horseed ku noqotay in abiy axmed ilaa iyo hadda uu ku jah wareegsan yahay tilaabada uu qaadi lahaa taasi oo mar kale soomaaliya ay gelisay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ay dowladan si weyn kaga adkaatay xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysa in hub iyo ciidamadii ugu badnaa dowlada eliterea oo soomaaliya xiligan garab siinayso inay si deg dega goboladaasi ku geenayso taas oo loga jawaabayo damaaciga abi iyo sidoo kale biixi hogaamiyaha somalilan iyo sidoo kale ra-iisal wasaaraha dalka etoobiyaba waxay la kulmeen iyajab aada u xoogan iyo walaac dhankooda ah ilaay haddana ma jirto heshiiskaasi cid mar kale soo dhaweysa marka laga taga in dhamaanba caalamka uu walaacda ka muujiyey isla markaana ugu baaqa in xiisad iyo dab aan gobolka laga shidin toia ma ku dhigan karta inay soomaaliya xilligan weerarto dowladda etiobiya oo mid kamid ahaa khilaafyadii ugu adkaa iyo kacdoonno adag jamhado iyo dagaallo xoogan ay ka socdaan gudaheeda ayaan u diyaarsaneyn awoodo milatari oo ka baxsan gudaheeda oo xal ugu weysa inay soomaaliya ku qabsato inkastoo dawladdan ay dhinacyo yuhuudda qayb ka tahay la socdaan iya kana dagaalkii e qaso u taag waayay haddana ma cadda inay guul ka keeni karto dagaalkaas dhinacyada amniga gobolkana waxay qabaan in soomaaliya ay kaga gacan sareyn karta markase dagaalka xabashida maadaama mowqif iyo jacayl mideynaya oo ay ku duulaan itoobiyaanka aysan jirin dhul soomaaliyeed si kastaba ha haatee tillaabooyinka waaweyn ee mar kale soomaaliya ey qaada ayaa abuuray dooda xooggan iyo walaac mar kale adag itiobiyana u quusgooyo guud ahaanteedaba dagaal midkii ugu cusla ayaa xilligan ka qarxay badda caas xiisada marba marka ka dambeysa way xoogaysanaysaa soomaaliyana waxay ka gaashaamantay inaysan saameyn ku yaalan hardanyadan adag marka laga soo taga difaacashada dhulkooda iyo in loo quusgooyo cid kasta oo xanqal taagayso xeb iyo bad soomaaliyeed in a si aan sharci ahayn ku qaadato ra-iisal wasaare abiy axmed hore iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud marka uu soo shacbaxay shirkan ugu baaqay in itoobiyaanka xiligan uu waaga u bariyo balse ay hurdo ku jiraan taasi inta ay ku riyoonayaanna aysan marnabo riyadaasi dhaqangeli doonin madaxweyne xasan sheekh maxamuud tillaabooyinka uu qaaday i logu quusgoeyo xabashida ayaa marba marka ka dambaysa dab adag kusii shidayso taas oo horseed u noqotay in soomaaliya garabyo waaweyn oo milatari ay si buuxda u hesho dowladihii ugu awooda badnaa dunidana ae heshiis iskaashi oo inka badan labaatan saraa qaarkood la saxeextay taas oo qeexaya guud ahaanba ilaalinta badaha iyo xaduudaha soomaaliya itiobiyana aysan ku dhiiran karin inay tillaabo dhankaas u qaado taas oo walaaca ugu badan horseedeyso madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar kale ayuu qaaday tillaabooyin degdeg oo ceeb iyo fadeexad culus u horseeda abiy axmed taas oo mar kale niyadda ka jabisay ra-iisal wasaaraha dalkaasi soomaaliya gula waaweyn oo fagaarayaasha caalamka mid diblomaasiyadeed iyo kan dagaalba etoobiya wa ay kaga adkaatay taas oo uh, horseed unoqon karin inuu ku dhiiraday ra-iisal wasaaraha etoobiya inuu ciidamadiisa ku amro dagaal ku wajahaan xeebaha soomaaliya taas uu uh, ogyahay khasaaraha dhibaatada xoogan ee kasoo gaari karto iyoin xukuumadiisa fa laga faaiideysan kara in addi sababo laga saaro warinta guud ahaan shabakada xilligan fagaare waa naga intaawaad ku mahadsan tahay daawashadaada haddii aad nagu cusub tahaana boggeena ku beeri nabadgelyo